oo ay leedahayshirkada google ayaa leeegayaabaalyii inay ku xadgudbeen ama ay jabiyeen shuruucda loo yaqaano xeerka suuqyada ee digitaalka ah ee d m a da kaasoo soo bandhigay sanadkii unhaddii lagu <laughs> helo inay jabiyeen sharcigan shirkaduu waxay wajihayaan ganaxyo waaweyn oo gaaraya ilaa boqol kiiba toban dakrigooda taasoo ah mid aada iyo aada la yaab u leh madaxa khortaga ee midodayruuqaabilsan arimao kale loa margaret cger iyomadaxa warsadaa te theory rto ayaa ku dhawaaqa baaritaanaa isniint alad muhikliyalix sirkadood ayaa hoos yimaada xeerka d ma laakin sidoo kale waxa shirkadaa tenolojiyada ugu waaweynaduuna waaa kalayiiin aabet apmeta amo iyo misoty midkoodna shirkadu majoogan yrub an kamid a waxay joogaan mareykanka halka ia a xarunteedtay dalka shiinaa

in ay shirkadu jabisay shuruucda tartanka ku saabsan baahinta qobkacyaarka msi dhanka kalemarn ayaa ku eedeeyy in shirkada appe ina keligeed maamusho suuqa telefoonada carigataaso aro airaaayadlapni si waoga qyb aada doonto baaritaanada io i ku kalsoon yihiin qorsheheeda uuwaafasassiudarkooxdodu aydajiyekorsii horisa aba kaladuasi a ugu hogaasama

ka jiratgeaaaiga e halkaas ka socag inso dciriahwdabi kdhaah keenta aduunka waxaa layiaddibatoya aadka uoogan bu marky ku dhacaa l mali waay kamid tahay bulsooyinka aadki aadka ugu dulman cid walba oo gacananawaxaana iyadoo dowladnimadii dalka kala qeybsanaanti aadka u xooga bushada soomaaliyeed ay jirto sidoo kalena wadankii oma laga qaada ladoonayo wad arkys shalay marknn kamitalydoiska somalilan uu sheegay in san dhalinyar a oo baawurta yarya kushaeys magaala hargeysjooga mid kamia xaaskiismushay dhiig u baahatay kadibna san kale oo grubkii wadamaar kaetmark g in gabdhaha yaryar e oramada a ka shaqeeya muhayadaa iyo meelahaas ay ka qaadeen xanuunkaas

waxaana loo bixiyey cali jimcaale dhawaan waxaa kasoo baxay awaamiirtan oo dadka qaarkood ay u arkeen in lagu kala saarayo dadka ku ictikaafaya masaajka maadaama ay kubnaan qof durbo is soo diiwaan geliyey hase yeeshee dad badani waxay la yaabeen sida fikraddaasi loo maamulayo misaajku hadday doonayaan haddii tusaal ahan ayn ka fiirino xagga perspectivekooda manaha xagga ayaga sheegashadooda oo ah

shuruuda koobaad w in qofka ictikaafayaa uu yahay qof rag ah taasoo macnaheedu maaha in dumarka laga manuucay laakin masaajidka nooma saamixin in aynu ictikaafno ayuu yihi wuxuu yihi qodobka labaadna waa in qofka ictikaafayaa uu yahay qof ka weyn labaatan sanadood taasoo aan oga dhignay in qofka uu noqdo qof mas-uul ah arimahanoo dhan

hadii ay laga da baay dadkatweyn dhaqaala haysta wawax aa loga xumaa waana sida loogu eedeny kale in ay u xakameeyeen shirkadiii hantidi dadka iyo ganacsatada loo buquujiyduabuquujidoaqima badan warak eropean nion madaxooda guud wsheegay in qaraarka lagu ansixiyy gola amaanka qarmada mdoobey waxtar aadleyaawseea in qaraark yahay mid gebi ahaanba loogu talagalay in bishan rabadaan la meel mariyo jasebrald waxa uu sheegay in la meel marin doono qaraarkaasi sida ugu dhaqsaa badan wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan arintaasi looga falxasho